بقرك هلكن لو على مسار هي مناسبة له السمة كله عقاشة وحجرتك كرياشة عيد مدة صحافة يكسر بكرياشة وحنكو السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي وحن آد يا آد يا آد وهم بليين يا بقر عبد الرشيد بقر عمر هم بليو بقر وحن أون لا هاي بقر سودو عدالة داس أيام كولا دردار ميا إن عدالة كشقيسو وحن كلا أو كودهان السمدة قارهان دي أكسو بيري سيدي وضياشي إيقهر إيشيغان وحان إناد كوكوب ناتان وكشغيسان وأود سارتان كودها بلان إيوه محايا هاي تبي دقنك مركا السمدة وحان كولادر دار ميا هاوشي دقنك هاي إناي آد يا آد محايا تبي وددالان وددالان waxaa ismada budland ku aasaasay weeye ismada iyo dhaqanku ee dabcan waanu qabaan weeray inuu marjiciyo dambeeyay loo soo maxay tahay loqon laha marka haday hor ordaan oo meel kale iyo maxay tahay safar kale iyo iska galaan waxay noqonayaan siyaasiyintaas ay la mid noqonayaan marka taas waa kula dardaarmaya boqorka iyo ismada kale ba reerka reerka waxaan kula dardaarmayaa haday keenayn oo xafladda tan wanaagsan iyo sharaftan reerka guud ahaan iyo gaar ahaan reerka Ismaaciil Cali laga inay sidaa ay markaatiigaan ugu nahay inay sharfeen oo nidaamkaas aynu aragnay oo u soo shireen oo dadku ugu wada yimaadeen inay maxay tahay maqaamkiisa u qabtaan ayaan kula dardaarmayaa waayo mid baa jirta oo xaggaa waxa laga siiyaa boqorka ama isimka la waxaynayo waa la xoolaya geel boqol geela lagu bilaabaa marka anagu waxaanu isima aan garanayo boqol baa lagu bilaabay geela baa loo xoola gooyaa marka si uu noqdo waa la maqlaa taladiisa inaan la jeedin baa loo isimada u dhaxeeya runtii dowladda iyo shacabka isimada u dhaxeeya inay kala ilaaliyaan iyagaa loo baahan yahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad baan ugu mahadcelinayaa in Allaah intii maxay ahaytay ka soo shaqaysay xafladdan boqor waa kula shaqaynaynaa aad iyo aad baan kula shaqaynaa waa ku duceynaa istimada qurihima duceeyaan owlul amri waa duceeyaa bay waa la aqbalaa baalay marka waa isku darsanaynaa kuwa istimada iyo taayadiiba waa kugu shubnay aad iyo aad baad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.